كانت صدقتي هو حصل على مدشي اسكاشي دولة كوليدا دا قروا كسو على مالتي اللبات سيادر تيب انتي مدشي سعطي دولة دو حياة بدن اوحي سمايسي اه سيدا دباتي دي كسمايسي قلمدوك او كسو عبتان اني بربوريسو سيدا اول بهارا يوبا انستي اني باب بيسو مامل كوليدا دا dhibaatadai waxaad arkayseen sidoo kale waqaday soo saartay xalay shalay oo wasaaradda arrimaha gudaha la yeeray ayaa soo saartay oo ayuga hadlayso doorashooyinka ay sheegayso waa inay doorashada xilliga dhacdaa Puntland waa inay January ahaataa Koonfur Galbeed Puntland shan doorasho ka dhacday dowladihii ayda ka horreeyay iyo ayadana waxba lagama ogdiin sida loogu talagalay baynu dhacay saadii ilaahay yiraahdo ma aha kuma cusub doorashada ka dhacdo uma baahna muqdisho in laga soo yeeriyo xilliga dhacayso sidoo kale Koonfur Galbeed doorashada labaad la galay hadii la yiraahdo 17 November ummadda iyo dowladda halka joogtana ayaga walba mandate-ka ay haystaan dastuurka qorteen waxa ku qoray 4 sano kasta in doorasho la galo marka u yeerin madaxda Muqdisho ama dowladda Muqdisho ama lagu joojinayo ama lagu aqbalayo ma aha doorashooyin sida loogu talagalay u soconayaan ayagu may waqtiyan ayagu may sameyn ayagaa siyaasadda ku soo biiray marka waxaan leenahay waxa laydin agmaday oo qaranka laydin ku talagalay inuu qabtaan qabta waxaad ogtihiin laba maalin ka hor waxay ka soo biyeen cadaado oo lacagta qaranka iyo canshuurta dadka laga qaaday iyadoo lagu soo ganaa dhibaatada lagu burburinayo maamulka Galmudug sidoo kale shalay baydhabo waxay geeyeen baabuurta loo yaqaano bullet proofka iyo ciidamo ilaa iyo kuntameeye ah oo xamar laga soo daabulay maantana kuwo kale ayaa xaqay kusii wadaa inay geyso dowladda federaalka waxaad ogtihiin bishaan horanteedii qaraxa ka dhacay dad badan ku leeday dhaawaca halkaas ka dhacay dhibaatada uu geystay qaraxaas ayaa weli taala isbitaalada ku dayacan oo dhakhaatiirta baydhabo joogta wax ka qaba karin boqol warqadooda loo qoray oo dhaawacaas la qaada ah ilaa iyo hadda waxay kasoo jawaabto malaha in dadka ku baabay qaraxaas la geeyay halka ay shalay kasoo daabulayso baawran xabado karin iyo ciidamo hor leh ciidamada waxaan ka codsanay oo dogtiin heshiiska ugu dambeeyay agreement baydhabo la yiraahdo waxa ku jirta wadada Muqdisho in la furo iyo xamar oo saxiixan madaxda sare ee dowladdu waxba lagama qaban halkii loogu talagalay inay dalku u shaqeyso amniga iyo siyaasadda iyo inay hoggaamiso laga rabay waxa qaadatay dowladda federaalka ee Muqdisho fadhidaa go'aan ah inay wixii ka horreeyay burburiso laakiin ma burburayaan waxa ka horreeyay institution bay ku dhisan yihiin waxaana mar haddii institution dhisan yihiin sharcigoodanba iyo waxay leeyihiin dadka iska lumba ilaashanaya anigu ku hadlayo magaca golaha waxaan ugu baaqaa dowladda federaalka haddii aanay wax soo kordhinay inay ka dayso burburinta ay ku hayso maamulka goboleedyada iyo siyaasadda waddanka guud ahaanba shan oo shaka hor xusuusintaan madaxweynuhu shir gala wasiiro shir guddoomanaya waxa looga hadlay oo sheegay in la marinayo nidaamka axsaabta gala wasiirada soo asagu shir guddoomanaya nidaamka axsaabta haddii la marinayo gala wasiiro waa in wax laga tashado waa xisbiyada maaha xisbiya Muqdisho degan wadanka inay xakumaan looguma talagalin all country ayaa wadanka siyaasadiisa iyo dadkiisa loogu talagalay lagu maamulo marka xisbi ay ansaxsatay dowladda dhexe oo madaxweynaha ra-iisul wasaaro uu isu jiibiyaan soomaaliya ma xakumaayo nidaamka xisaabta sharciga uu leeyahay qaab loo maro leeyahay artikla tasuur yaha jira loo marayo sidoo kale waxaa jirta siyaasad loo dhan yahay siyaasad la yiraahdo oo lagu heshiiyey oo siyaasadda loo dhan yahay la yiraahdo guddiye loo saaray oo madaxda ay uga go'aamiso dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe wixii siyaasad halkaasaa lagu go'aamiyaa amnigana halkaasaa lagu go'aamiyaa sida laga yeelayo tanina wixii keenay in hakadka ku yimaada wada shaqeynta waxaa ka mid ahaa inay dowladdu wixii lala saxiixday oo lagu heshiiyey hore loogu heshiiyey ay completely cagsigood isticmaasho haddii lagu heshiiyeena haday shabaab lala diraro wadooyinka la furo in ayadu shabaabka hubka loogu talagalay qaranka iyadoo ay siiso haddii lagu heshiiyey in waddanka siyaasadiisa hoos loo dejiyo oo dastuurka la geeyo tuulooyinka iyo degmooyinka dadka jooga la geeyo wuxuu dhaafi lahaa xamar iyo inuu iska noqdo mashruuc iyadoo ay ogtahay isku daydo in ayadu dastuur waddanka u samayso marka wax shaqeynaya maaha kumanakeyga dabcan iyo ahdaafta shirkan loo qabtay way soo bixi doontaa waxay su-aala qaaday shalay
warqad la leeyahay arrimaha gudaha ka soo baxday oo dhahaysa gogosha madaxweynuhu waafidsan tahay. Waa ka xumahay brotokolku ilaahay harka uu ka qaldan yahay. Arrimaha gudaha xafiiska madaxweynaha uma hadli karto. Haddii gogol madaxweynuhu fidiyey oo laga hadlayo waa madaxweynaha unbaa kasii hadli karaya, xafiiskiisa kasii hadli karta. Laakiin waxay kutusaysaa junior siyaasadda heerka uu taagan yahay inay yidhaahdaan gogol madaxweynuhu fidiyey ayaa taal ay wasaaradda gudaha tiraahdo. Marka dib u heshiisiinta iyo khilaafka jira dhammaantiisana aqalka sare ayaa waxa u yimaaday isteedyada oo dhan shanta maamul goboleed ay tageen aqalka sare. Wixii ay qabeen isteedyadu amba dowlad goboleedku ay la tahay qaranka siyaasadiisa in lagu maamulo, wixii keenay khilaafka iyadoo qoraalaha loo dhiibay aqalka sare waxaana loogaga dambeeyaa ama laga sugayaa jawaabta kama dambeysta ee kasoo baxda aqalka sare. Anagoo og dowladda dhexeyna anayba aqoonsadeen aqalka sare iyo jiritaankiisa, iyagoo hadafka uu yahay guud ahaan federaalka oo dhanba inay aqoonsaneen oo ay sistemka federaalka ay kala dagaalamayaan Muqdisho. Laakiin waa riyoonayaane waddankani dowlad dhexe qofka diran iyo qofka service dowladeed u baahan Muqdisho loo aada Soomaalidu waa ka gudubtay 2004 baa waddanku system federaal qaatay kuna heshiiyey ummadda Soomaalidana federaal system ayay ku heshiisay inay ku dhaqanto. Marka waxaan leeyahay dastuurka ah wax ku tihiin oo madaxweyne ku tahay mudane madaxweyne oo ra-iisul wasaare akhriya asagaas aad u dhaarateen dalkana wuxuu suu qabo ku maamula. Haddii aad diidaanna hadda waxaan dastuureen qibna xaq uguma lihidan idin ku cabdicad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku sheegay cabdi xaashi hadalkiisana way ku jirtay. Waxa uri ilaa 19 ayaan muddo qaadanay maamul goboleeda madaxdooda ka qaadanay 19 baa shirka garow dhac lahaa annagaa baajinay 5 xushaana lagu daran dhaana 5 baana lagu daruuri. Haddana waa dowladda ilaa hadda waa ka weynay 19 muddo ugu dambeysa ee wasaxfeedkuna wuxuu soo baxay 20-kii oo la isku yimid garow. Marka ma aaminsanay inay isqalaabsan tahay muddadii aqalka sare ay yiraahdeen ilaa waqtigaas ka suga waa la sugay welina waa la sugayaa wax dhibaatayna kama jiraan. Dowladda kiiska baydhabo iyadoo musharaxiintana ma aqoonsana, dowladda hadda jirtana ma aqoonsana, waxay aqoonsan tahay sida nin ay iyadu rabto oo wareegtay ku magacaawdo inay geyso sidii cadaadada u geysay. Laakiin waa ka xumahay siday u fikirayso, si shaqaynaysa maaha. Koonfur galbeed institution ay leedahay aqal baa rabaana jiro madaxweyne dooranaya. Sharaa ugu dambeysa waxaa la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey guddiga doorashadii. Haday baawaran xabada karin keento iyo haday baasada canshuurta dadka laga qaado masaakiinta bajajilaya xamar laga qaado ay keentana doorasho lagu tartamaya beeraba ka dhacay September insha Allah November 17 haddii ilaahay iraado waxna kama bedelayso. Waa qalad baawar kale ma ciidamay keentay nidaam xataa u muuqda inay isku dayayso in rabsha dhacdo maalinta doorashada oo ciidamadeeda ka amar qaatay rabsha sameeya. Laakiin ayadana insha Allah hay-adaha amniga aan leenahay baa u diyaarsan haddii ilaahay iraado. Wixii amni qalqal galay dibraani media makra waxay ku diinaysaa waxaan ognahay inaad shanaxaydeen maanta afar baatiyan. Yes, saaxiibkiin waa ana mar rabaa inaan ka siyaado wuxuu ku maqan yahay asagaa sheegay dartay ma kala siyaasad baa noqoteen ba iga baxay mid ugu jiraa in la sabay dadku ay maqlaan rabaa xaq uma lihi shucuntiisana ka hadlo adoo mahadsan. Laakiin asagaaba official sheegay wuxuu maqan yahay dabcan anagu dawa ka aqbalnay kabixitaankiisa.